sida u jeedaan markaan TV-ga oo casri ah YouTube-na oo ku leeyahay oo aadan xataa u baahnayn inaad channel-lada caadiga kale aad daawato markaad ku caajisto ama Netflix ha noqdo ama TV-ga daawashadiisa caadiga ha noqdo markaad ku dhibaatootid ama ku caajistid si السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدات وادا جيدان مانتا هالكي جوغنا حافظ آد وجوي دقن وانا نكمد اهين اسلي حافظان ان جوغنا وحواي بانقاني وحادو جيدا قولي آد ايا آد وقرح بادا مانتا انا صندو بني سيدات وادا جيدان وحان ودواني يا جيفكا اما سريرتا حافظ دقوريقا آدكا اركيسي سيدات وادا جيدان قولي انسان وقرح بادان iyo jiifka loogu talagalay jacaylka iyo loofka lamaanaha gaarka isku ah in ay kooda caweeyaan ama ay waqti kooda qaataan waxaan ugu talagalnay inaan idin hagaajinno sidaasi darteed gurigan qalabkiisoo dhammaystiran oo aanan waxba ka dhinnayn fargeeti xataa aanan ka maqnayn oo in suud ah wax walba wada dhammaystiran waxaan ugu talagalnay qiimo aad u jaban oo aad u yar qiimahaasina aanan ahayn qiimo ka caraysinaya waa qiimo aad ku raalli gelinaya waa 500 kun oo Kenyan money ah markaan afka qalaad ama dollarka adeegsadana ay tahay 5 kun oo dollar waxa aad iyo aad ula dhacaysaan qalabka yaala alaabta taala quruxda taala qiimaha meesha uu ku yaalo oo aadan adiga iyo dhiiqa aadan is arkaynin nadiif ay tahay environmentiga, security-ga ama amniga ama cimilada jawiga deggan aad ka helaysid markaad aragtana guriga innaba caadi aanan ahayn aad ku wada qanci doontaan waxaan idin wada tusay hadda video-ga sidaad wada arkayseen fadhiga gurigu uu leeyahay sariirta oo aan hadda joogo jikadiisa waa 200 iyo fadhi guriga 200 iyo fadhi uu ka kooban yahay fadhi aad u qurux badan buu leeyahay jikadiisu wataa wuxuu leeyahay qolkan hadda waxa waa qolkii aan ku jirnay oo jiifka loogu talagalay musqushiisu wataa oo dhankaas ah angle walba hadda ka gashina TV-ga kugu xiran hadday fadhiga tahay hadii ay jiifka tahay meel waliba waxaan ugu talagalnay kirada ahaantana gurigana markaad la wareegto oo aad 500 kun bixiso kirada qaali kugu maaha waa 38 kun Kenyan shilling kaliya ila socda oo ila arka guriga meel walba hadday waa idin duubay haddana anaasi special ah inuu wada tusay haddana meesha waxaan joognaa qaybta ugu macaaneed ee jacaylka guriga hadii gool nagu simo oo aynaan ka guurnaa hadii aan weel baad ku gumoonay dibadaha hadii gool nagu simo oo aynaan ka guurnaa oo inaan goobadeey gaday kismaayo oo inaan goobadeey galin surcadaadii waa inaan goobadeey jawaad aan u guurnaa gabayntaan nugaal go'o yeedii
hadii aad jeceshahay in cunada sida loo kariyo kale ee labadan bil waxaan soo baxay gabdh cunna kariya aad iyo aad u wanaagsan oo ku karis ah ayagoo kala hadaarta inaad daawatid halkaas ka daawanaysa hadii aad jeceshahay inaad fashionka iyo dharka iyo waxaaso anything youtube akeliisi halkaana ka daawanaysa qabkaad u daawanaysana waan ku tusayaa tusaalana waxaan kugu soo qaadayaa vloggiskayga si aad ula socoto wax walba aan soo geliyo ila eeg subscribe ka saan u siinayaa adiga iisa waa ka sawa aragtaa waxaan hadda falaarta ku raadinayaa ama qaybta yar oo madow ee muuska markii kombiyuutarada iyo sistemka la isticmaali jiray muus aan u garanayay laakiin hadda falaar yar oo madow aad aragtaa oo soconaysa falaarta madmadow waxay ku tusaysaa magaca youtubekayga oo aad u jeedo kadibna waxaad ii samaynaysaa subscribe aad ii samaynaysaa oo falaarta meesha ay ku dhegan tahay aad ku dhufanaysaa si aad u dhahdid subscribe waa kaasa waad u jeedaa waa dul tagayaa okay waan leeyahay wuu ii soo baxay halkaas ciwaankaadaad gelinaysaa dan kadib sayn in markaad raadid subscribe aa leedahay hadda ma rabno inaan ciwaan iyo waxaa gelino laakiin sidaa iiba socda sidaad u wada jeedaan meeshaan waxaa loogu talagalay inaad qadada ku cunto casiriyaha ku cabto quraacda markaad kasoo toosto hurdada aad ku qaadato sidaad u jeedid adiga kursigan bannaanna waa kursiga gacalisada aad ugu talagashay inaad soo fadhiisisato iyo adigaba intana aad soo fadhiisato si jawi degana isku xogoraysataan xaalka maalintaa lakala maqnaa markaad imaadid si tartiiba aad ku wada qadaysid aa wax ku wada cuntid laakiin aniga hadda ma qadaynaaye fruitkana aad u jeclahay soo dhawow adigaa idaawanaayo soo dhawow hana igu fiirin baxasha si kal ilaawa cunaayo oo ujeedaa waad mahadsantihiin qaybtaanna sidaad ujeedidna qadada loogu talagalay ama casriyaha ama kafeega in ama xogta in lagu kala qaato waa adiga gacalisadaada waa qayb yaroo degan waa jawi macaan inaad ku wada sheekaysataan adoo meeshaan fadhiyana tvgaaga waa daawan kartaa fadhiga gurigaaga waa ujeedaa qolkaagii waa ujeedaa qolka kale waad ujeedaa sida ujeedidna wuxuu kaluu leeyahay fadhiga markaad aragto iyo intaba wuxuu leeyahay suuli kuu dhow oo public ah markii laga tago suulida kuu leh qolka specialka ah ama jiifka loogu talagalay waxaan isku wada ognahay inaad inala soo xiriirtaan aad inala qaadataan discountka fiican aan samaynayno ama qiima dhimista fiican aan samaynayno sida wanaagsan aad u wada jeedaan soo dhowaada hana iloobinaha si aan xog badanoo wanaagsan idinla wadaago inaad ina siisaan subscribe like comment share intaba thank you so much